الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوة وحا هلكن سوي مدي سيدا عادو جيدان مدوغا ابناها كتر سن مدوغا مرشحين تا دور الشادة لباكن ايا لباطن لباكن كوي لباطن عدو حاوم مليني لباكن كوي لباطن يكسو كومن تا لباكن لباطن واكسو تكتا الله دور الشادة لباكن كوي لباطن ون اللي يرا يا إله بون عاو هالكان واسوني مدي شركان وحان قفران قاين امورة بدن او كسابسان دالكا ايو دايركشن كام جهدو اسعوده ايو حالدها تاغن هاتن او سياسة دا غارهان دورشويك وحان روتي عاو هالكان اسوني مدي بل انا كهدلنو ماش اي مرحلة دا دورشويك دالكا اي مدد سوسعوت مانتا اي مريسو حربا انا كوب الله بورد عهان دوان تان وحاشر هي ادي هيرتيج اسوغي يرتكد عاي مغالدا غرو هلكاس واي اسوغو تاغان سياسيين بدن مهمتي اسوغو تاغان لكن هدا شر سياسات انا اهين لكن ما دام ماشي اللي اسوغو تاغو لو ودا جوغي مدحونيال دولت غوبلد اي جوغين دولت فدرالكا مدحديدا قار كميد اي جوغين بارلمانكا لبدا قال بارلمانكا مدحدودي اي جوغين مرشحينتي مخو اها ان بدنو كميدا ay joogen yaa un meesha waxa ka dhalatay warwaaba la wada joogaaye ma taladi wax la iska yiraahdo anaga midowga murashaxiinta hadaan nahay initiative aan qaadanay waxaan u tagnay dadkii dawladda noo aha hadii ay yihiin dawladda federaalka iyo hadii ay yihiin dawlad goboleedyada madaxdeedu meesha joogtay meesha waxa joogay madax labadaas heer ah waxaan u geeynay tala soo jeedin in amuri doorashada maadaama la joogo meesha wax la iska yiraado way naga aqbalan soo jeedinteenii waxay dhayn waa bal waa transku la noqonayna wixii aan isla soo garanana waa idin soo sheegi doonaa hadii aad tihiin murashaxiinti gudiyan ahayn murashaxiinti meesha joogtay golahan ka tirsaneed ay magacaabeen oo direen habeenii maalinki dib waa noo yeereen waxay noo sheegeen in ay aad iyo aad isu soo fahmeen ay laba arrimood laba talo oo anaga u dhiibnay markiiba ay aad u falanqeeyeen oo ahayday in meeshaan heshiis ku gaaraan waxyaabihii la isku haysta doorashada ka taagnay kadibna ay kula noqdaan ragoodii iyo inay iclaamiyaan madal la isku imaanayo waxa lagu xalinayo si dadka Soomaaliyeed ay rajo ay u muuqato in wixii hore u socdaan madaxdii markay soo shirtay waxay nagula soo noqdeen inoo sheegeen saddexdii qodob oo ugu taagnayd oo ahayday guddiga doorashooyinka qadiyada Soomaaliland iyo qadiyada Jubbaland ee gobolka Gedo saddexdaas arrimood ay aan arimaha taagnay isfaham fiican inay ka soo gaareen oo ay maxaanku raadahay isaga soo garteen guddigii maxaanku raadahay doorashooyinkan wixii ka qaldan in laga saaro arinta Soomaaliland in ay reer Soomaaliland intii isku yimaadaan wax isla ogol yihiin ayagoo ay consensus ku yihiin wada ogol ku yihiin inay la yimaadaan sidaas doorasho ay ku galaan iy arinta muxuu ahaay Jubbaland gobolka Gedo oo ayadana ay dib ula noqonayaan madaxdi muddo saddex maalmood ana inay jawaab nagu soo xili doonaan oo ay finalka noo soo sheegi doonaan khaasatan arinta gobolka Gedo khusayso nasiib darro carab dadka Soomaaliyeed inaan u sheego madaxdi naga soo tagtay ee garow naga soo tagtay ee saddexda maalmood oo muddada naga qaatay nagu ma soo noqonin jawaab nagu ma soo xilinin markaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ragii kala dowlad goboleedaha naga maqnaa markaan u nimiday oo arintu u sheegnay sidaana la isla gartay nama ayan dhihin naguma soo warcelinin banaankan ka maqalnay murashaxiinta doorashada oo ogola iyo intay diidan yihiin iyo waa u sheegnay ee liiski keenan dhaahnay iyo waxyaabo sidaas oo kala waxaan raad dadka Soomaaliyeed in aan idin u sheego qadiyada maanta taagan qadiyad oo mekaanika ah oo bakeerigaar inta ka qaada inta dhig amaha waa qadiyad process ama maxuu ahaay wadiiqo inay marto laga rabo kalsooni u baahan wada ogol u baahan maxaan ku yiraahday isfaham iyo maxuu ahaay is-aaminaad u baahan waay marka arintaasii waxay ku habooneed labadii talo soo jeeday mid kamid ah jirtaa hadii wax la soo garto xataa in la qaabeeyo oo shir inta la isugu yimaado shirkaas maxaan ku yiraahday lagu waxeeyo oo lagu soo gunaanado oo la yiraado intaana saasa u garanay halkaan waa noo dhimantahay ama waa dhameystirna la yiraahdo si darro ma ayan dhicin anagoo wali sidii uga dhur sugeyna madaxdii maanta waxaad aragtay ayay sii daayeen waa yimaadeen
warkaad aragtay oo qaarkiis aan u qaadan karno anaga qadaf inuu yahay waa laga soconaa looma baahna waa la yeela iyo wax la mid ah walaalayaal dadka Soomaalida waxaan rabnaa inaan u sheegno hadaanay midowga murashixinta dalkan hadda ayuu kala taagan yahay Soomaaliland anaga maqan gooniyo isu taagnile wada xajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinay qaar kale maanta hadana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyan isu taagnay biri inay yiraahdaan sababi karto dalkan suurtagal ma aha doorasho oo deegaan hebel iyo deegaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebel ka maqan la leeyahay in la qabto suurtagal ma aha midnimada dalkaanay dhaawace wada jirka ummaday dhaawace dowladnimadaynay dhaawace marka arintaas waa qodob qodobka kale waxa soo haray walaalaheenna muxuu ahay ra'iisul wasaareen oo u weynyahay iyo madaxda dowlad goboleedada ee maanta la taagnay siday u dhaqmeen sax ma aha waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin waa laga tashanaa waa laga soconaa la leeyahay waan leenahay war midnimadii wax u dhimaysa ayaan saa la yeeri kuwa kale ee saaxiibada ee maanta taagnayna ra'yiga maanta ee meesha ka sheegeen kuma masalan dadkii shala doortay ra'yigaas ra'yi deegaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha mana ku habboona waxaan dadka ku matalin inay sheegaan ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga u soo boobeynaa u soo dhaceynaa dadka annaga soo gacan maroojinayna in la yiraahdo sax ma aha madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid qaarka kalena ciidamaan u daabulaah uu geysanayo maxaan ku yiraahdaayo xoog dadka iigu soo afduubayo nimanka odayaasha ee maanta la taagnaa saaxiibadaana ay raalli ku yihiin dadka soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ee matalan raalli kama arintaas lamana boobi karo ciidana laguma boobi karo haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay tani intii hore waa ka weyn tahay ha loo gogol dhigo ha loo tartiibiyo ha loo dhimriyaan leenahay dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay madaxweynaha dalkaano la ishaysto isla jiro israbo isla fadhiyo meel go'aano wadajir a gaaro ayaa shala lagu wareejiyey dadkii dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukuma hadduu joogayo oo si sharci ku joogayo haddii aanu joogaynina dalkii oo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha gadaal inuu inta fariisto dadka Soomaalida inuu la hadlo u diido dadka maxaan ku yiraahdaa saamilayda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo u diido ee dad kale sidii ruuxaanti uu kasoo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysa waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas dib ha u noqdo oday Soomaaliyeed ha noqona oo hadda ka hor dadka ka ballan qaade wuxuu ballan qaaday ha fuliyo oday Soomaaliyeed ha noqdo ha soo dego dadka ha la fariisto askarta iyo hubka maalin walba la sii daabulay ee shalay iyo daraad iyo usbuucyadii hore ee maxaa gada lagu daabulay ee shalay iyo maanta maxaan ku yiraahdaa hiiraan lagu sii daabulayo ee daraad intii ka horreysay maxaan ku yiraahdaa dhuusa mareeb lagu sii daabulay maxaa loo daabulayaa loo geynayaa doorashada in lagu soo dhaco waayo maamulada meesha joogaahay aamuslaantooda waxaan u qaadanaynaa hanaloo keena askar waxa aan ku dhacnay inay ayaguna dhaheen madaxweynuhuna uu sidaas rabo ma suurowdo ma dhacayso suurtagal sina kuma aha marka arintaas waa khatar hadda ka horna waa sheegnay annaga qadiyadda aan madaxweynaha uga ra'yi duwanahay doorasho keliya ma aha dalka inuu khatar ku jiro waay midnimadiisi inay khatar ku jirto waay in maxaan ku yiraahday waddadan ay ku dhamaato meel aan fiicnayn waay waxaan leenahay ha la soo noqdo xalku marka intee jira xalku wuxuu jiraa in la wada fariisto oo la wada hadlo oo qadiyadda taagan waa masiiri waa ummadda mustaqbalkeedii waa dalkan midnimadiisii waa isku hayntii ummadda kalsooni abuurkii dib u heshiisiintii muddada lasoo dhisaayo oo lasii xoojiyo waayo in boogihii la danqiyo oo dib loo dhaawacayo maaha dadkan meeluu soo gaaray lama dib looma celi karo lama waxayn karo warka maxaan ku soo celcelinta ah ee sagaashika loo noqonaha la yiri kan iyo waa caddayn haddana waa cadday sagaashika cid u noqonaysa male cid u noqona ciddii khaldan maanta gacanta laga qabanaya naga joog laleeyaha moogiye dalkaana hoog iyo halaag kale uma noqonaya ummaddaana waa ka timida meeshaas caqliga ummadda iyo dareenka ummaddana in loo gafa ma aha oo la yiraahdo wax ma garataan la yiraah ma aha marka waxaan leenahay walaalayaal midowga murashixiinta taladiisu waxay tahay
حلك هالو نقول جوجل هاللي سوي يمادو دتك أي خصيصة أو ثلاثة لو هضمو أنجو أنك من ذا هاي مادان عالم كنا جرب تاجنا مالو والبن كالمين أيو هالسافر يستمش هالجوجو ملو وذا الدنيا هاي فجارة وحلا قرية معه وحوين واي مال الجوجو فجارة أنت سالوغا وذا هذا هاللوجي شيء هراي هاللو صعب عربا قد يدك لون ربنا إنك هذا النوع وأن ما أنت أنت ماشى وهذا حتى وحبريان سوق اللي قليه نمك المرشحين تا مرة بان دورشوا سديد فبروري إلا جارا للربا كانا للربا ورانا جسدا النبا طلحوا يهو كما بطل النبو دتك كتل لها هاي نماهن دل كانون مال وجهي سنين سديد فبروري إلا جارو عدة مسؤولية دك ما أنت هاي صورت مسؤول كأمريك مسؤول كماهن شلي هالشيء سيال لقى له روسا مرب وان روسا مرب تو تري روسا مرب شلي وحال الله هاي والله قصعنا هالله أيضا دول قبل ذي القاركود مقيين وح حقيقة نقطة إن الله قصع كرن مقدشة اللي سوبي بتبش سبتمبر ولا هالشيء هالشيء سكي واي ما أنت دقن قرين تسوى على سكوايستو نصيب درة ضد كسو ما إنه فهمان واي هالشيء سكي إنه دقن قالوا واحد دي دوا دولة فدرال كواي هي أنت محوها إنه وحوه ساسي سربتو iyaga waa waaye waxa dalka ciidamada ku daabulay doorashada in la boobo in la xoogo in la dhaco oo murashixiinta mid kamida oo la yiraado madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo in wax loo dhaco wax loo boobo rabaan war umadan misirkeeda lama dhici karo herti lama ordi karo kuwar saas ku haminayna ka joogan leena madaxweynaha ka joogan leena dalka 8 february anagu taariikh قرن أو دستوري أو ملتا لواي ولا جوري ولا جوري مهم مهما دهن لكن حالا ربنا وحص عذان ربنا دور شدي عن ربنا أو سسح كوس عطان ربنا هدي دور شدي أو سسح كوس عطى سديد فبروري إن لا دافتو وابس عطى وابك كل حجرنا يا ما نجاك كل حقي الكرم لكن دور شدي لا بالله بما سديد فبروري ربنا ضدك لو أدينا وحكى لو ما أرجنا إيه وقت إن لا سيدروك صدق إن ربنا وأرجنا haddii dabkata 8 february in la gaarin ama 8 february ee agagaarkeeda wax socdo inay ku soo dhamaadaan haddii dabkata wax sax ah la bilaabi lahayd dawladda madaxweynaha iyo wiilasha u shaqeeya waxaan leenahay 8 february hadii balaaya dhacaysa adiga keenu haysan dalkaan 8 february doorasho inay dhacday ahayd hadaanay dhacaynina walba inay soo muuqatay wadada ku soo jirtay inay dhacaysay ahayd todobay labaatanka December baarlamaanka waqtigiisa dhamaaday madaxweynaha waqtigiisa waa 8 February asalka waxa aan waa baarlamaanka hadaan baarlamaan jirin ama 8 February madaxweynaha la doorana ama 8 June iyo July December 2021 hatta ama madaxweynaha la doorana hadaan baarlamaan jirin baarlamaanka iyo doorashadiisa waa mas'aladu waxay ka taagan tahay waxa in la dhacal rabo ciidamada kor iyo bari loogu daabulay deerada loogu qaaday no waa arintaas dadka Soomaalida inay fahmaan rabnaa bis mowqif keenan wuxuu yahay war walaalayaalo wax la dhici kara wax la boobi kara ma jiraan dadkuna raali kama ahe aan intaan ka wada tashano wax Soomaali isku raacsan tahay keena oo anaga hadaan rabina awl buu anaga tagi jirteen idinku isku soo raaca laakiin adikana idin ma rabno murashixinta iyo mas'uuliyiinta hadaa tihiin anaga dhaxdayna isma rabno koox yar oo iswadato maxaan ku raasuuq madow aha meelaha wax ka baxayso masiirka umada Soomaaliyeed suuq madow kuma socon karo afar nimo isjacal ma wadi karaan afar maxaan ku raadaa hoosta muxuu ahaay balaay u geysay isma wadi karaan ala dhiga haajada madaxweynaha iyo prime ministerka iyo gudoonka baarlamaanka iyo cid iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka waxaan leenahay ha noqonina ninkii yiri hilibkii madax inta saartay hilibka la qaybiyo war dhulka soo dhig waa la qaybilaa hilibka laga kala maya hal qaybiyo madaxana ku siisatay hilibkii ha noqonina aan leenahay xaajada dhulka soo dhiga waa laga wada tashanaa waana lagu heshiinaa waana lagu nabadoobaa waana la isku jeclaanaa la isku nicmaayo waxa qaanuunku qabo sharcigu qabo dadku rabaan la isku manaco aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale waa ku celinaynaa waxaan leenahay doorashada iyo mustaqbalka iyo masiirka ummada iyo dalka midnimadiisa waayo waxaan ka hadlaynaa hebelaa xagga loo xlo xada iyo hebelaa loo jumhuuriyey hebelaa si toos laga soo dhigaa iyo ma ahan doorashadaani dalka qatar ay gali kartaa midnimadiisa qatar gali kartaa
دولد نمدين يجوب نمدين سوفرين تيجي نقتر قلي كرتا وحسهلا معهن يان لا ضيال سنة أمد الصوماليين دقهو دي إنه هذا حتى جنادو هنفوج جنادان لنا آدي هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه دولة دوحي ما أنت كده واقضي إن يسي وضع إيجو أنصتو إيجو أتكيستو وحفي عن ما وأنا وح أن كدي جينو أن ديدين أنجو مركز طلابة كان قاد دونا أنجو طلابة أن قاد دونا وح رجينا إن الله باهنن وأنا إيمانن ومير كدولة دين توصل نقض أي دار شيء دول كسر التعليم تاني حال دي من ما بجربة أن كتشن وحي دول كلا صور دقة أن كيشينو حال ككوين أساس من ده هذا إشي جيس دهيس وما زنتي بنك عالمي جاه IPS بنك وحصول كريادة كعصر